xaaladda ay gabadha uurka leedahay ee ilmaha lagu sameynayo gudaha caloosheeda iyo marka ay dhasho waa xaalad adag isla markaana u baahan in gabadha ay kasoo kabsato. Isbedbedelo badan ayaa dhaco gabadha marka ay dhasho. Ay ugu muhiimsan tahay isbedelka jir ahaaneed, sida in gabadhan jirkeedu hormoniska isbedbedelaan. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa isbedelka dhanka maskax ahaaneed. Haddaba, videogan waxaa kuula wadaagi doonaa sidee ayuu uga qayb qaadan karaa amaba u garab istaagi karaa amaba u caawin karaa ninka xaaskiisa marka ay umusho kadib, iyo waxyaabaha muhiimka u ah in ay hesho gabadha marka ay umusho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan marka hore ka bilaabeynaa dhaqan ahaan, haddaynu nahay dad Soomaali ah, waxaan u leenahay dhaqan gabadha marka ay walacdo iyo marka ay umusho in ay aado xaafadda hooyadeed. Ma ahan arrin xun in gabadha guriga hooyadeed ay aado daryeelna halkaasi ay ka hesho, laakiin waxaa aad u xun in arrintaasi laga dhigay arrin waajib ah isla markaana mudan. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo ninkeeda la joogo in ay aado guriga hooyadeed isla markaana ay xaaladaasi halkaas kusoo qaadato. Mas-uuliyadda gabadha waxaa hayo ninka, waxaana loo baahan yahay xaaladda gabadha ay xanuunsan tahay ee dhibaatooyinka la kulmayso inuu garab istaago isla markaana uu la joogo kana uusan baxsan. Waa ognahay waalidka waxay jecel yihiin ilmahooda in ay mar walba garab istaagaan, laakiin ma mudna in waalidka mar walba ay qofki yacni ilmahoodii ay dhibaatoodaan ama xanuunsadaan in dib loogu celiyo. Caafimaad ahaan marka aan ka hadlayno, gabadha marka ay umusho kadib waxay aad ugu baahan tahay in ay joogto gurigeeda, waxayna la kulantaa xaalad nafsiyaad badan, taasi oo sababtay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed in ay ilaa iyo iminka ay la nool yihiin xaalad nafsiyaadkii ay ka dhaxleen marka ay umusho kadib. Waxaan ugu muhiimsan xaaladda loo yaqaano postpartum depression ama depressionka ku dhaco hooyada marka ay umusho. Xaaladaasi waxaa sababto marka hore gabadha inay tahay gabar yar, iyo marka ay tahay ugub ama cunuga ugu horeeya ee dhashay waa waxa ugu badan ee badankeed ee gabdhaha ay ku dhacdo. Haddaba, sidoo uga qayb qaadan karaa amaba ninka u caawin karaa ama maxaa looga baahan yahay ninka xaaskiisa marka ay umusho? Waxaan kugula wadaagaa videogan 5 qodob ay muhiim tahay in nin walba oo Soomaaliyeed uu u sameeyo xaaskiisa si looga hortago dhibaatooyinka caafimaad darro ee la soo gudbanaan doono hooyooyinka. Qodobka koowaad, ninka marka ay xaaskiisa umusho ama inta uurka ay leedahay ama guud ahaanba inta isla nool yihiin, waxay ka mudan tahay daryeel maadaama ay hayso hool adag. Daryeelkaas haba ugu darnaatay xaalad gabadha ee umusha tahay waxay u baahan tahay daryeel xoogan. Daryeelkaasi laba nooc ayaa u kala qaadeynaa: daryeel nafsad ahaaneed ee gabadha ayada u baahan tahay iyo mid uu u baahan yahay cunuga. Rag badan ayaa wax isweydiinayaan, aniga subaxii waa baxaa, waa shaqeeyaa, anoo daalana imaadaa, maxaa samayn karaa oo kale? Waxaan ku sheegayaa 1 saac ama 2 saacadood waqti siisid xaaskaaga, yacni maka qaadeyso in aad nasatid. Tusaale ahaan oo kale, daryeelka gabadha ee kaaga baahan tahay oo kale, inaad weydiisid cuntada ee cuntay, marka aad shaqada kasoo rabaxdid oo kale, inaad hore ugu soo qaadid waxyaabaha caanaha naaska kordhinaya oo kale, waxay muujinaysaa daryeel. In gabadha haddii ay caadi u dhalin ee qalin dhag ee ku dhashay oo kale, waxaa loo baahan yahay waqti socod inay samayso oo kale, socodkaaseeta aad garab u noqotid, la socotid. Waa ka warqabnaa guryaha Soomaaliyeed, badankood waxay haystaan gabdho caawiyo gabdhahaasoo kale ee cuntada haday soo kariso, nadaafada iyo wixii dhan ay ka fikirto. Adiga waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad dareensiisid oo keliya inaad ka warqabtid, kanaxaysid, dareemaysidna xaaladeeda. Qodobka koowaad waxaa dhahnaa waa daryeel, inaad gabadha siisid. Qodobka labaad waxaa waaye in aad la qaybsatid mas-uuliyadda, qaasatan ilmaha yar ee nolosha kusoo biiray. Tusaale ahaan, shaqada haddaad ka timaado oo kale, 1 saac oo kale haddaad cunuga ka haysid, dhahdid anaa intaan kaa heenaayo seexo, una ogolaatid inay nasato, ilmihii inaa maxaa la dhahaayo waqti waqti aa haysid,
dharka aad ka bedeli kartid oo kale waa wax basic skill ah oo loo baahan yahay aabo walba inuu lahaado. Habeenkii oo kale markii la gaaro waxaa ka warqabnaa ragga badankood iyo dhalinyaradaba waxa ugu badan oo waqti la siiyo waa telefoonka ilaa iyo 5 saac badankeen waa soo wada jeednaa ilaa iyo 5 saac haddaad ahayd anaa ilmahan kaa heenaayo kaana siinaayo seexo waxaawaaye wax wanaagsanaa u samaysay. Marka aad seexataan oo kale ilmihiiyaa soo ooyo oo kale maadaama ayada eenaas siinayso waqti gelinayso haddii aad sariirta ka soo saartid ama aad usoo qabatid aad u keentid oo kale waxwaaye wax wanaagsan. Qodobkaasna meesha ugu soo gudbayaa in aad la qaybsatid mas-uuliyadda. Qodobka saddexaad waa in aad gabadha ku ammaantid hoosha wanaagsan ee hayso hooyonimadeeda islamarkaana yacni muuqaalkeeda iyo siduu jirkeeda isku bedelay aadan yacni u shisheegin oo dhihin waa ceyshe oo kale waa isbedeshay oo kale. Waxa ugu badan oo gabdhaha badanaa marka ay dhalaan kadib isbedelo waxa waaye hormoonkeeda isbedelayo abiteedkeeda furmaayo ilmey nuujinaysaa weydkeeda kor u qaadmaaya oo kale kalsooni dara ayaa meeshas ayadana ka qaadaa iyo niyadjab xoogaa maadaama muuqaalkeeda iyo jirkeeda isbedelayo. Adi waxaa lagaa rabaa marka inaad ku ammaantid inaad dhahdid waa qurux badan tahay islamarkaana maxay ahaytay hoosha qaran ee heeso wanaagsanna aad ku ammaantid islamarkaana dareensiisid in aad maxay ahaytay u ogtahay hooshas ee heeso. Qodobkaasi meesha ayaan ugu soo gudbaya. Maama gabadhan ee umushay ilmo dhashay yacni xanuunka ugu adag dunida ay soo martay waxay mudan tahay in aad wax walbo wanaagsan aad u samaysid. Qodobka marka waa hadiyad siin inaad hadiyad u keentid waxaa ka warqabnaa gabadha markay umusho in dadka badankood ay hadiyad u keenaan laakiin waxaad yacni badanaa qaar ragga qaarkoodna way sameeyaan inay hadiyad xaaskooda siiyaan laakiin badankeena kuma baraarugsano in gabadha xaaskaaga ah hadiyad siisid. Qasab ma ahan hadiyad weyn inaad samaysid laakiin goobaha hadiyadaha hadday noqoto dhar hadday noqoto kaba ama wax ay jeceshahay haddaad usoo xirtid oo kaadoo ugu soo xirtid u keentid bimunaasabad maxaa la dhahay ilmahaas maadaama ay dhashay aad u samaysid wax wanaagsan waaye islamarkaasna ayadana ay ku farxeyso. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka jawi bedelasho. Qodobkan wuxuu muhiim yahay gabadha markay 40 ka baxdo ama umusha ka baxdo ama nifaaska xaaladaas ay ka baxdo in aad u ogolaatid jawiga inay bedelato maadaama 40 beri ama ku dhawaad bil ay guriga ku jirtay banaanka u bixinin ilmo iyo buuq iyo nolol adag ee soo martay inay jawiga bedelato. Jawi bedelashadaas waxay noqon kartaa inaad fasax shaqadaada kasoo qaadatid isbuuc oo kale aad israacdiin adi iyo ayada iyo bebiga yar oo naaska nuugaayo ugu yaraan meel dhow xitaa aad tagtiin haddii aad safri karin xitaa guriga aad ka baxdiin oo hoteel aad seexatiin xitaa isbuucaas waa jawi bedelasho. Haddii aad awoodin inaad maxaa la dhahaa israacdiin oo safar gashiin waa wax wanaagsan. Haddii aadan awoodin oo shaqada aad kasoo tegi karin ayada laftirkeed inaad weydiisid goobta ay jeceshahay haddaad tahay gabar hooyadeed ka fog ama waalidkeed ka fog oo kale waalidkeed inay u tagto lasoo joogto waqti yar muddo kooban oo jawiga ay kusoo bedelanayso. Jawi bedelashadaasna waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka xaaskaaga. In aad ka qayb qaadatid caafimaadka xaaskaagana waxay qayb weyn ka qaadataa caafimaadka ubadka yar ee guriga kusoo biiray. Waxaa rajaynayaa in aad si wanaagsan aad ila fahamteen. Waa 5 qodob oo aad u fudud oo nin walba oo Soomaaliyeed uu samayn karo. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad xaaskaaga isla nooshihiin ama isla joogtiin in aad qaadatid mas-uuliyadda xaaskaaga xaaladaha adag ee maraysana aad u noqotid garab oo aadan dhihin hadda waa soo cuslaatay sida badan ee isku sheegaan ragga waxaa waaye xaaskaagi way soo cuslaatay xaafadda hooyo u dir inaad joojisiin dhaqankaasi ma ahan dhaqan u wanaagsan caafimaadka xaaskaaga. Islamarkaana 5 qodob waxay ka caawinaysaa xaaskaaga inay soo kabsato in ay dareento in ay dad heesato ama qof wehel u ah garab u ah laakiin nasiib xumo dhaqankeena ayaa wuxuu yahay rag badan oo u diyaarsan diyaarna u ah inay xaasaskooda umusho ka bixiyaan oo kale in maxaa la dhahay gadaasha laga soo dhiyo xoolo dhaho gabadha waa umul waa in aad gurigan aadan ku heenin guriga hooyadeed aad u dirtid. Marka ay umusho kasoo laabato xitaa waxaa dhacdo in gabdhaha qaar iyo raggoodaba ay isla seexanin oo gabdha qol gooni ah la dejiyo waana wax ayaan daro ah islamarkaana aad uga qayb qaadanayso
waxa la dhaho dalaaq caadifi ama dadka kaltag maskax ahaaneed inay ku kala tagaan waxa loo nool yahay ama isku guursado waxay tahay xasilooni in isku dareemo garabna isku noqdo xaaladahaasina waa xaaladaha ugu muhiimsan ee nolosha gabadha soo marto isla markaana lagu ogaado wanaaga iyo waxtarka xaas ee ninkeeda waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan aad u qaadan doonto muuqaalkan wuxuuna kaa caawinayaa shantaas qodob inaan kaga hortagno caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo qalqal gelinaya qoysaskiina waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo muuqaalka aa u daawateen waan idinkaga mahadcelinayaa mar kale iyo mar saddexaad wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.